yaa qofkan la dilay ee gaariga waday iyo askariga wax dilay maxaa dhaxmaray qulay walaahi wax soo dhaxmaray aan sheegi karo malahan laakiin wilkan darawalka wuxuu wadaa meeska si hore kugu sheegay halka meesha uu ka dhacay xabadii bilowday kale ilaa ay hadda si goos-goos ah u socdaan meeski kale soo oday gara meesha yaala ugu dhan lagu qaadan ee goobta uu dilku ka dhacay ma bar control oo wax lagu baara haa bar control wax lagu baaro oo ciidamada ay degan yihiin oo dadka dhan cadeyn in loo aaday badanaan waye qofkan la dilay magaciisa ma ogaatay may walaal qofkan la dilay magaciisa kulli aniga ma sheegi karo laakiin meeskiina karayna u jeeda qofkii wax dilay qofkii la dilayna kulli isla markeedii uu kala miyay marka waxa la isku khilaafsan yahay in qofkan la dilay meedka uu gaariga ku waday inuu aabi yahay inuu adeerkii ahaa qofkan gaariga waday waa wiil kale yar ahaa waa gaari oo markaas uu meed oo la waday oo dad badan la socday isla markiiba wiilkii la dilay oo gaariga waday oo darawalka ahaa oo dhaawacmadaawacaan loo qaaday laakiin dadka qaar sidee sheegayeen waxaa isla markii waa u dhintay isbitaalka markii la geeyay kala midki kala tana meeshii yaala dadka meeshii jooga waxay sidoo kale marayaan in waa aadis iyo adeerkis kale lama xaqiijin karo laakiin midka odayga meeshii yaala halka wiilka kala tana isbitaalka loo qaaday oo dhintay marka goobti waa lagu kala tagay oo dadkii meedka sagootinay waa lagu kala tagay goobti haa ciidamada joogo kale lama mar karo baawra qaar maraynin kale baaritaan ahaan ay ku maraynin